toddobaadkii hore ayaa kinya waxa ay qaaddacday maxkamadda ic j e oo beri xukmin doonta kiiska muranbadeedka ee udhaxeeya dowladaha soomaaliya iyo kinya kaasi oo maxkamaddu ay dhegaysanaysay muddo ku dhown toban sano dowladda kinya ayaa maxkamadda ku dhalishay hanaanka ay kiiska u maamushay iyadoo sheegtay inaanay u hoggaansami doonin haddii maxkamadda berito ay kasoo baxaan natiijo ka dhan a kinya halka wafdi soomaaliya ka socda oo ku sugan netherlands ina ay ka dhir sugayaan adaba xukunkaasi mxgadhiganyahay dadka soomaaliyeed maxamed abdi xaraare aberi waa maalinta calanka soomaaliya sanad walbolabaiyo tobanka oktoobar waxaa dalkan loo dabaaldegaa curashada calanka heyso iyo gabaya lagu xuso waa maalin gobannimo maalin gabood falladii gumaystaha lagu xasuusto naansa iuar inta badan dadka soomaaliyeed waxay u dhegtaagayaan go'aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda adduunka oo muddo toban sana ku dhow gacanta ku haysay kiis muranbadeedaha u dhexeeya soomaaliya iyo kenya macnaha maxkamadda heeg badda soomaaliya iyo kenya isku haystaan mxaan u malayaha boqolkiibo boqol rajada aan ka qaba in anaga noola xugmi doono xaana rajaynayaa beri inaan kaga guulaysan doonno kenya badda soomaaliya inshaa allah dhowr dhegaysi oo dhacay kii ugu dambeeyey kenya waxa ay go'aansatay in aanay soo xaadirin xeerbeegtida hortooda iyadoo maxkamadda eedeyma huysay toddobaadkii horena wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa sheegtay inay gebi ahaanbaqaadacday maxkamadda iyo go'aanka la filaya inuu soo baxo mustafa cali oo ka tirsan macadka hon institute ayaanu weydiinnay waxa ka dhalan kara go'aanka kenya haddii aad eegto kiisaska kale kuwo tiro badan oo horay loo xukumay qofka kiiska maxkamadda geeyey waxba iskama beddelin kuwii laga xukumay rasmi ahaan waxaad og tahay in maxkamaddani aanay waxba fulin karin waxa xaqiiqa in aanay jirin hab ay u fuliso kiis ay xukuntay haddii kiiskan soomaaliya ku guulaysato libtu waxay noqon doontaa mid madax kala duwani wada sheegato qaar geeyey iyo qaar ku adkaystay haddii ay soomaaliya guuldaraysatase waxaan la hubin cidda dusha u ridan doonta iyo tillaabooyinka xiga ee furan anigu maqabo inay cid eed leedahay maxkamadu garilababa kama wada qosliso umalayn maayo horta in laynaga guulaysanaya qkawaaan qabaa inay somaaliya guulaysanayso waydulka somaalibaaleh waala ogyahay taariii horeayaalrtamaadaamatrol dhulkii ku ji iy gaaubaaangur iymrtdamacanyntrsgala maxay ahaddaga marka anuguma qabo inay cididembi ku leedahay inlaguulaysanaaligaa la qabtay aad baa loo dadaalay muddaa la dagaalamayy aday dhacdoba hadayba dhacdo wadahadalbaasbilabawaxa uu kiiskani u muuqdaa mid mideeyey qaran siyaabo kala duwan u qaybsan natiijo kasta oo ka soo baxda maxkamaddana waxa ay noqon doontaa mid si taban ama si togan ugu qormi doonta taariikhda soomaaliya iyo sidoo kale tan kenya maxamed xaraare b b c